munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta xisbiga wadan ee gobolka Togdheer ayaa ahayd madaxda xilka kula kala wareegayeen mas'uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka xisbiga wadan oo dhawaan la soo magacaabay waxaana goob joog ah mas'uuliyiinta xisbiga wadan ee heer qaran iyo heer gobol odayaal haween uqaal iyo marti sharaf kale uqaal haween iyo mas'uuliyiin ayaa soo dhaweeyay mas'uuliyiinta cusub ee dhawaan loo soo magacaabay xisbiga siina sagootiye mas'uuliyiintii hore gobolka Togdheer xilka la idinku wareejinayo ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mid khayr qaba idinka dhigo annagana mid aan lagu hoggaamisaan oo aanu kula shaqayno in ilaahay ka dhigo waxaan ku soo dhaweynaynaa qoladii hore oo aanu mahadcelinaa subaxan bay hawsha u waday qoladna insha allah in ilaahay u fududeeyo aanu rajaynaynaa waxa hore ay shaqaynaysay miisaanka xasanaadka allah uu saaro in badan bay soo shaqeeyeen waxay qabteen way qabteen waa loogyahay qolada dambe maxamed afire iyo haddii alaba ku rooyahay cidda kale ee lagu wareejinayo ciidamada garabkiisa xilka ilaahay ha ku asturo waxaan u sheegayaa xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay muuse biixi cabdi iyo saaxiibadiisa waxaanu leenahay sharciga ku soo noqda wadahadalka ogolaada xaaladaha gacantiinay ku jirtaa nabadda iyo colaaduba gacantiinay ku jirtaa ee dalka nabadda ku soo celiya haddaanu habar jeclanahay waxa weeyaan maanta waxa weeyaan haddaanu shalayto cod siin weynay waa cabdiraxmaan ciro maanta waanu siinaynaa ku biyacaba kor iyo hoosba waxaanu leenahay madaxweynaha waa shalay haddii aanu anagu ku dooranay oo ku siinay haddaanu beel ahaan nahay bariga burco codka oo aad noogu abaal guday fartooday aadeen war maanta aan ugu soo talagelin maanta ninkaasaanu siinaynaa leeha cabdiraxmaan ciro codka heshiisna waanu ku nahay waanu ku midaysanay haddaanu gobolka Togdheer xusbiga aanu u aragnay in uu maanta ummadda dalka dadka danta dalka iyo rajada ummadda uu badbaadin karo waxa weeyaan xusbiga uu musharaxa ka yahay cabdiraxmaan cabdillaahi ciro xusbiga wadani madaxweynaha qaranka waxaynu u sheegaynaa inuu doorashada waqtigeedii qabto aanu dastuurka jabin aanu xeerka jabin inuu diyaar garoobo xamar lama soconno waxaan baarabagaadhada laga dhigayaa kii u dambeeyey la hadlay yidhi u mahadnaqayey qarmaajo isagu ahaa ee yidhi lacag weyn soo dhiibi haddii xamar laysku eryanayo haddaan been sheegayo dee ilaahay waa ay maqlayaa waa kii yidhiin waa u mahadnaqaynaa maanta lacag bay inoo soo dhiibeen anagula markiisaga ma naqaano madaxweyne waxaanu leenahay oo qura war anagu diyaar baanu nahay diyaar garowniyo guddoomiye cusubna waxaan leenahay waan ku soo dhowaynaynaa horena dagaalka waad ugu jirtay haddana halkii baan ka sii wadaynaa waanu kula garab taagannahay waxaan xusuusinayaa maalintii ay shahaadadu ka dhacday kulmiye ee ay yidhaahdeen shahaadadaan baan ku gelaynaa ee laga aqbalay waxaan xusuusinayaa komishinkii markaa hawsha waday ee diiwaangeliyay wax walba soo qabtay oo yidhaahdeen ha la bedelo kuwani daacadooma ahayn oo laga aqbalay dadka moodaya in xisbiya laga soo dabararay ama xisbiya jiraan ama cid kale ee gaboose iyo afka ku yarahaya gaboosena waxaan leenahay soo dhawow xisbigaagu waa kane meel kale indhahinaad niyadda ha u taagin xisbi kale yaanu kuu muuqanin waa kaad nagu soo dhaweysay waa kaad adiguna geysay waa kaadna keentay waa kaad nala baryaysay ku baraarujinaya taageerayaasha xisbigu meel kastoa joogaan dee siidhigauma dhegaysanayna socanka maaha siidhigauma dhegaysanayna siidhi nabadeed ma dhegaysanayna waxa iska celinta aanu sharciga u leenahay baynu wax iska celinayna maanta reero kuma fadhino waxaanu ku fadhinaa xisbi leeyo wadani oo boqolkiiba lixdan dadka codkoodii haysta oo golayaashii haysta oo meel walba haysta intaasaynu kaga adagnahay xilkaa laydin magacaabay allah idinku asturo annaguna insha allahu tacaala waanu idinku barbar taagnaan doonaa baalalkiinnii ayaanu noqon doonaa guddoomiye hore xisbiga wadani ee gobolka Togdheer maxamuud doob guddoomiyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay gobolka axmed afyare iyo guddoomiye hore dhallinyarada cabdiqaadir ismaaciil iyo guddoomiyaha cusub ee garabka dhallinyarada cabdiraxmaan siciid oogle ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay gaar ahaan waxaan halkan ka bogaadinayaa ambalyo u dirayaa taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Togdheer ee muddadii shanta sane ee waxay yari afarta bilood ka dhiman tahay aan xilka hayay sida hagar la-aanta u garab taagnaa xisbiga saacad kastoo loo baahdana heegan waxa mudan ayaa laya mar weeye see runtii xisbiga wadani xilkiisu maaha xoog iyo kala qaad ismaquunina maaha laakiin waa sunno wanaagsan oo fiican oo xilalka laysugu banneeyo xilka saaka aniguna waxaan ku bannaynayaa si niyad samiya oo qurux badan oon halkaygii taaganahay sunnaha iyo dariiqana waxaa inoo jeexay
عبد الرحمن محمد عبد الله أنا واحد ولا أنا إذا ما أنت ب سيدي أنا يدي لا شقين إني يسيك بلا ربنا نولا شقيسان ورلا بركة فرماجة موسى ما يني كلا هيا بيان تشروسي بلداتو شقي ور بلداتو كلمة أوه هلا سوما الله واحد وشقي له ور موسى الله بركة فرماجة من اللي تقرأ يوم روا بالله واد ما حصل تقول عكس تنتقل صوت روا واد ما حصل تقول ليه هاي هذا اللي تقرأ دي كلا تبيلا طيبان خلنا أنا واحد بلن قاضي إن شاء الله إنن أنا كيف فجأة دوني إن الله شقين دونه سيدو إلى شقين إن شاء الله أنا الله شقين دونه من الحين واحد لا يقول إن من الحين أنا قال كوي كدور إن شاء الله أنا جاهي كوي إن شاء الله كدور تاي إن من الحين كارد جاي هذا ما أنت ترى هذا دورا شو كل اللي ميسمع كي أي رشدي أي كوي كدور تين كاو أي تين من الحين أنا كده تاي يلمي وحن كلام لا يعني هذا من الحين من الحين كون قط إن شاء الله متشاهد إن الدخل كحر يسوس يعبره ما أنت هنقول كليفي gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani Saleeban Ducaale iyo Cismaan Afgaab oo goobjoog ahaa munaasabadani ayaa u kala wareejiyay xilalkii mas'uuliyiintani baan idin duceynaynaa qolada cusub qolada hadii ay xukumaayo xisbiga hadda wareejisay xilalkana iyagana waan u duceynaynaa inaynu hawsheeni iyo wada jirkeenni aan sii wadno hawsha culus ee ku soo socotana aad xambaartaan aadi aad baa maatiin ma aqbali karno 13 November in doorashada la qaban waayo ma aqbali karno waxaan sameynaynaa miidaan tahriib baan sameynaynaa meeshaan ka bilaabanaa miidaan tahriib waa madaxtooyada ilaa airport miidaan tahriib baan sameynaynaa anagu taaseen u diyaar u nahay one day in lagu dalo one day ma ogolin meen ogolaan karnaa ahmed maxamed ibraahim boqore cbtv burco